cawana waxaa la filayaa in la ciyaaro ciyaarta Premier League ee u dhaxaysa kooxaha Liverpool iyo Arsenal. Liverpool markay maqasho City oo 5 gool lagu dhuftay waxay leeyihiin mar kale anaga koobkan iska leh. Runtiga caawa waxa la leeyahay Alisson Barker iyo Alcantara baa shakil gelinay ciyaartan ciyaar karin baa shakil gelinay baa leeyahay. Laakiin ma garan kartid kolabo saad u leedahay ciyaartu shakil kuma qayihin saad u leedahay waxa arka dadka oo ciyaaraya. Runtii Alisson la'aan Liverpool sanadkii la soo dhaafay Alisson bilowga horyaalka ka maqnaa 9 ciyaarood oo Alisson sanadkii hore ka maqnaa Liverpool horyaalka dhammaan 9 ciyaarood way badiyeen. Hatta ciyaaraas waxa ku jiray ciyaar ay Liverpool Arsenal 3 gool ku garaacay ku jirtay. Marka nimankaas no Alisson weeyaan no problem. Marka Alisson iyo Alcantara shaki baa la gelinaya ciyaarta wixii uu sameeyo waan arki doonaa tababaruhu Henderson maanta ku dhudhu ciyaarta way maqnaanayaan Gomez baa ciyaarta caawa ku soo laabanaya. Arsenal ayaa dib u soo dhaweynaysa ciyaartooyda Tierney oo aad u qatar badan runtii laacib ciidamadiisu la haysan karin waayahay Aubameyang markuu ka hor imaanaya lagu leeyahay kooxda Liverpool ciyaaraha Premier League xataa target uu ka leeyahay gool ku tuuro Liverpool baa leeyahay Aubameyang uu ku guul dareystay lagu leeyahay inuu hal shot target xataa sameeyo afartii ciyaarood Premier League uu Liverpool ka hor imaado lagu leeyahay marka wanin qatar badan laakiin waan arki doonaa caawa bariyo la soo dhaafay target buu ka waayay xataa baa leeyahay markuu Premier League ka hor imaanay kuwa kan aragno caawa Liverpool ayaa badisay dhammaan afartii ciyaarood ee ay gurigooda kula ciyaartay horyaalka kooxda Arsenal rikoorka ugu fiicnaa in Anfield Liverpool ay sidan ay meel ugu saaraan waxay ahayd 88 markaas oo Liverpool ay Arsenal 7 ciyaarood ku garaacisay gurigeedu haddana Arsenal Liverpool marka laga hadlo Liverpool markay Anfield lagu ciyaaray Arsenal 4 ciyaarood bay ku garaacaysaa gurigooda kuwa kacay mid kale Arsenal maalmood nasiib bay ku lahayd inay soo afjarta xataa in Arsenal ay garaacdo kooxda Liverpool July la soo dhaafay waxay ahayd markii ugu horeysay bay ahayd 10 ciyaarood kadib Premier League in Arsenal iyo Liverpool oo ciyaara Arsenal ay badisay ahayd maalin dhaweyd guuldaradii Liverpool ka soo gaaraysa Arsenal waxay ahayd guushii ugu horeysay Gunners bay ahayd 10 ciyaarood kadib bay ahayd midda kale Gunners waxay doonaysaa in ciyaar isku xiga ay Liverpool garaacdo markii ugu horeysay tan iyo September 2012 midda kale Liverpool ayaa 8 sanadkii seasonkii la soo dhaafay Liverpool waxa lagu leeyahay guul bay ku wada furtay dhammaan 8 ciyaar ugu horeeyay horyaalka waliba kulankii saddexaad xilli ciyaareedkii la soo dhaafay ee kamid ah 8 ciyaarood Liverpool guusha ku furnaysay kulankii saddexaad Liverpool waxay Arsenal ku garaacday 3 gool isla guriga caawa lagu ciyaaray Anfield haddana waa kulankii saddexaad malaha Liverpool 8 ciyaarood furitaan guul bay u socdaan war nimankan Liverpool waxba lagama qaban karayo nimankan iyo nimankii aan xalay arkay ma isku soo dhawo shaqo iyo shuqul isku malahan nimankii xalay aan arkay City waxba shaqay kulli horyaalka malaha nimankaas ma isgaarayaanba wala kala tagay orta maahan nimankaas sabab aysan Man City ku gaarin baan ku sheegi doonaa goorno marka waxa lagu leeyahay Liverpool seasonkii la soo dhaafay 8 ciyaar ugu horeeyay furitaanku way badiyeen kulanka saddexaadna waxay garaaceen Arsenal haddana waa sidii lagu leeyahay waan arki doonaa midda kale ma jirto koox Champions oo horyaalku haysta ma jirto saddexdeed ciyaar ugu horeeyay Premier League ku furanaysa tan iyo Manchester United tan iyo 2012 maadaama Liverpool ay Champions ka tahay horyaalku soo qaaday in caawa kulanka saddexaad ay guul ku furato Premier League waa waxaan dhicin baan leeyahay tan iyo United mid kale Arsenal waxay joogtaa garoonka Anfield bay joogaan waa garoonka Liverpool aan looga badin 60 ciyaarood weeyaan wana tan iyo sanadii 2017 Arsenal jibaal weyn baa u yaala Arsenal kulan kale ka iska dhaaf khamiista haday caawa ciyaarta ku soo badiyaan Anfield oo ay yiraahdaan nimankaas baan gurigooda ku soo garaac haday yiraahdaan anu waxa diyaar ugu ah bari idaacada iyo ma taqaana YouTube kaba inaan bari barnaamijyada dhan baystaaka ku akhriyo waxay adag tahay weeyaan Liverpool in la garaaci karo oo Anfield lagu soo garaaci karo waayada waxay adag tahay runtii anu waxaan leeyahay mucaaradow niman loo dhawaa karaya ma Liverpool balse anagna caawa gambarkiina wuxuu noqdo Chelsea ayaa hadda ka hor 86 ciyaarood laga badi waayay Chelsea waxa gurigeeda lagu garaaci waayay intii u dhaxaysay 2004 ayaa gurigeeda lagu garaaci waayay 4 sano Chelsea gurigeeda lagu garaaci waayay hadda Liverpool iyana waxay marayaan 60 ciyaarood ambiti bay marayaan marka runtii waan arki doonaa Anfield haday Arsenal ku soo badin karayaan runtii caawa ciyaar bay halka taal ciyaar baa weyn baa halka taalo midda kale waxa lagu leeyahay Mohamed Salah ayaa dhaliyay gool 26 kamid ah 33 ciyaarood la soo dhaafay يعني صدن يسدحدي جول ugu dambeeyay Premier League laga dhaliyay Anfield 26 kamid Mohamed Salah baa dhaliyo marka Mohamed Salah waa ninka Liverpool ay ku nooshahay marka halka joogo mid kale Thiago Alcantara haduu caaw ciyaaro waxa uu leeyahay saddexdii ciyaarood hore Arsenal kaga hor yimaaday ciyaarta uu ka hor yimaaday wuxuu ku soo dhawaanayay 5 gool ku soo dhawaanayay kooxda Thiago Alcantara ay badinaysay dhamaan ciyaarahaas waxay ahayd Champions League isagoo Bayern Munich uu ciyaaray Thiago Alcantara mar uu ka hor yimaaday Arsenal 5 loo dhiibi jiray uu leeyahay isagoo Bayern Munich uu ciyaaray mid kale Arsenal ayaa hadii ay caaw badiyaan waxay ka dhigan tahay in Arsenal saddexdii ciyaar ugu hore Premier League inay badiyaan bay noqon doontaa markii ugu horeysay tan iyo
يا لبا كن إيو أفرتي مركزو أرسنال شن عيارود أي guuleysanay sabay ahaydo marka runtii caawa ciyaaraba halka yaalo waan arki doonaa wixii meesha ka soo baxo Mikel Arteta ayaa noqon kara caawa macallinkii ugu horeeyay Arsenal oo kulankiisa ugu horeeyay uu Anfield aado ka soo guuleysta Liverpool tan iyo 1947 oo macallinkii Arsenal Tony Winter uu sida sameeyo waxa uu leeyahay 9 macallin oo Arsenal soo martay midkoodna kuma soo badin kulankiisa ugu horeeyay Anfield uu aado sideed jeerna waa laga sideed kamida iyagu waa laga soo badinayay marka runtii waxa lagu leeyahay macallin cusub Arsenal ku cusub inuu Anfield guul ku soo gaaro oo waxa dhicma lagu leeyahay tan iyo 1947 marka ciyaarta weyn waxay soo gali doontaa saacadu marka ay tahay 10 habeen bay soo gali doontaayo waan arki doonaa wixii meesha ka dhaca kollay Liverpool caawa jibal walba Arsenal jibal walba sugayo jibal weyn ba sugaya runtii Liverpool waxa garaaci kara ninka ugu shubay marka hore gool wan lagu dhiga ay yiraahdaan ha ugu celiyo ha loo sadeeyo laakiin Liverpool hadad leedahay tira caawar Bruno ciyaarayna maqaaran ciyaarayna bareechan ku hayna ayaga ka dhalan way ku dilayaan bareejo kuma celin karto kuwa hadad bareejo ku haystaan iyaga ku dilaya hal gool xataa kuwaas kuma celin karto waa inaad u labaysaa hadii kale way soo laabanayaan runtii Arsenal iyo Liverpool caaw ciyaar baa taa waliba ciyaar furan bay noqon doontaayo labadii ciyaar la soo dhaafay Liverpool baa la garaacay laakiin hadda arintu way ka duwan tahay arintii hore baa leeyahayo nimankan waxay leeyihiin markii la soo garaacay kuminishil iyo Kambalo ay ahayd iyo Real aanu qaadnay lahay laakiin hadda series bay naga tahay bay leeyihiin bal caaw aragno caaw runtii Arsenal haday guuleysato wallahi aan cumadeed haysa karin balse way adagtaa qof inuu Anfield ku soo badiyo tan iyo sanadii 2017 Aubameyang aad buu ugu farax Arsenal ugu dhiirigelinay la wareegan Husam Aouar inta uu kala iibsigu ciyaarto waxayna wuxuu leeyahay ma taqaana Husam waa ciyaarto aad u fiican runtii waxaan nasiib baan ku leeyahay nasiib baan ku lahaan doonaa buu leeyahay inaan isagu nooca ciyaartooga ceenka aan ku haysana kooxdu leeyahay aad waxaan huwa buu leeyahay inuu wax badan ugu soo kordhi doono haddii Husam noo imaado buu leeyahay marka The Gunners buu ku dhiirigelinay uu leeyahay war Husam noo keena